dhowaada barnaamijkeenna gungaar oo aan ku dul istaagi doono macalinkii dilaaga ahaa iyo shabakadiisu ay burburiyeen booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkoodna la qabtay oo ay cadaalad mareen, qaarna lahayo xogtooda oo lagu raadjoogo. Maxamed Xaaji oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid yihiin Adaadir, Xaaji, Ilka Xase, Cadnaan, Xudeyfe iyo Cadaawe waxa uu ahaa howlwadeenkii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, waxa uu ku magacownaa madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir. Horta asalkii Xudeyfe aan ku ahaa gruub fara badan oo aan la soo shaqeeyay markii la bedbedelayna magacadan iska wada gruub walba lagu soo bedelay magac cusub waay. Cadaa baa la baxay, Kacaasaan la baxay. Maxamed waxa uu kaga duwan yahay dhallinyaradii hore aan ku soo qaadanay barnaamijyadeenna gungaar. Waa macalin jaamacadeed oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, mana ahan wiil yar oo aan waxbaran oo la marin habaabiyay. Haddaba inta aanan u gelin sheekooyinka Maxamed Xaaji Ilka Xase ee la xiriirta dhagridda, bal aan marka hore eegno isagu waa kuma la faantiisa ayaa noo sharaxaya Maxamed Xaaji heerarkiisa waxbarasho. Sideeda kale dugsigii hore markasaan kasoo baxay, markas oo adiga kaga sheegaysaan, markas oo culumta diinta aan kusoo baxay oo itixaadka ay lahaayeen xagga diin ahaan, markii ilaahay kutubada soo akhristay oo dhowra ay u badan yihiin reer saalixiinkii iyo bilowlmaraamkii tajriisa xan kutubada tajwiidka iyo kutubada kale jihaadiga waxbaan kusoo akhriyay. Sababa meesha laga doorto waxaa xaafid aan waa lumi, laakiin marka dambe nin xaafid Qur'aan ah xaq diin saas waa. Marka dugsi hoose dhexe waxaan soo dhameeyay sanadka 2008 sababu sideed sideed isla akademikiya waxaan soo gudbay Bagaado. Marka aan ka bilaabo dugsiga sare waxaan u dhameeyay 2011 aqoontida jaamacadda soo galay 2012-2013 dhiganay shahaadada BA aan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Ingiliishka lagu barto magaalada ku cusba Frontier la dhaho, meesha waxaan ka qaatay shahaadada Diploma Ingiliisha assistant ahaan ayay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay isla ayaa waxaan ka noqday macalin English, academic English aan dhigaa. Marka dowladda kala hadda jaamacad Muqdisho aan bilaabay master environmental study. Halkan waa macadka Frontier oo lagu barto luqadda Ingiriiska, waxaana uu ka ahaa macalin Ingiriis Maxamed Xaaji Ilka Xase, isagoo fasalkan ardayda kula wadaagi jiray duruus. Home of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation. I think in general East Africa, we have only few countries that operates and performs, prepares the IELTS and the TOEFL. Frontier became the very first college, started preparing the method of macalinka dilaaga noqday Maxamed Xaaji waxa uu horjoogo ahaa shabakadii ugu halisaneyd Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata falal argagixisanimo, waxaana sida ku xadshaxda booliska gobolka Banaadir madaxu ahaa qaybta dilalka qorshaysan ee shabakadan Maxamed Xaaji, iyadoo uu ku xigeen u ahaa sharmaaka Cumar Axmed oo loo yaqaan ugaaska ama ganay, kaasoo ay hayeen xogtiisa iyo sawiradiisa booliska gobolka Banaadir ayna ku raadjoogaan. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashada ayihiin Shuuriya Madoobe Nuunow iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo la baxay Saala waxay ka tirsan yihiin shabakadan dilalka qorshaysan. Qaybta istikhbaaraadka ama sahanka waxay ahayd shabakad kale oo ka tirsan kooxda Ilka Xase, waxaana ku xogeen u ahaa dhinacaasi Saalim Saxiid oo ay gacanyaryaal u ahaayeen Haashin Carab, Faadimo Corneylo, Maryan oo ah xaaska Saalim, Cabdiraxmaan Sheeba iyo Cabdinaas Nasir Axmed oo ah maqanayaal ay booliisku ku raadjoogaan. Maxamed Xaaji Ilka Xase waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowra oo Al-Shabaab ah oo aan horay u soo wareysay, kuwaasoo fikirka takfiirinta iyo xagjirka lagu soo baray dugsigiisa Qur-aanka, taasoo ah halka uu kala jaanqaaday Al-Shabaab. Horta fikirkan waxay ugu dhashaan fikir anigoo weyn ah
وكيرا معنا مرك جارهان جارهان تسالهان دكسو هوسه دخه مركان ديناي دكسو القران كان دخه دكسو القران كان ديناي هو دكس اتحاد لي خيرياس دكسو اخوان كان لي جير غوبل كو دن وا لوغي ما جير مرك لو مركز اهان خيلغاسي سوفيا كو بدنيت مغالكا يو غوبلكا لكن مغالداسي اا وخا لو ايما جير دكسو لا اخوان كان aan waada tagtid bol mar dugsi aqoon ka dadaadi ameel aan hada uu sheegi kar marka dugsi waxa macallimiin noo ahaa banaman oo xiligaasi oo atxad ka dagaalam jiray oo in la dhaho waxaan Suleeman in la dhin jiray oo howlgalad iyo calal ka dhici jiray Ethiopia ku baxay Maxamed Haaji Ilka Xasan waxa uu shaqadiisa ugu horeysay al shabaabnimo ka soo bilaabay magaalada Xeebeedka markoo halkii uu ku soo dhigtay dugsigiisa sare waxaana uu ku doodayaa in dugsiga sare uu soo dhigan jiray ay saameyn ku lahayd kooxda al shabaab kuna soo booqan jireen horjoogayaal ka tirsan kooxda xilligaas dugsi waxaan ugu ima jiray xilli hore shaqbaad waan siyaasiga yar aan xilligaas xogada ahna dadan weyn u ogeeyay iyada aan haashiyo nin la dhaho maxalli jiray Cabdullaahi Salaad iyo Abu Zubair Mishan oo wajir kale ma ka jirin xilligaas laakin ilka xase waxa uu markaa uga shaqeyn jiray abjaajusnima oo isagii koox kale ay ka dhex shaqeyn jireen inay macluumaad ka aruuriyaan dadka kooxda ka tirsan iyo dadka ku dhex nool deegaanada ay ka taliyaan waxayna ka warbixin jireen wax kasta oo kooxda dhexdeeda khatar ku ah balse markii ay dawladdu la wareegtay magaalada Marko waxay isla iyagii laga dhigay koox qaabilsan qalqalgalinta amniga magaalada Marko dawladdu markaa meesha oo soo tashatay markii isoo galeen ee to markii kor laga soo wareegtay calaash ilaa iyo markii magaalada markaa la qabsadeen ragii daaqiliga ahaa ayaa waxa la yiri qaarajiga isku bedelay dawladdu imaaday daaqil uu ku soo baxnay kan qaarajiga ana taso qaarajiga ayaa hawl galay ilaa dadka ayaa yaqaan oo intaan ku soo koray mugti kiis bedelayo kijaasus ah askarti dad cusub bedelo keenay yani dib bay laqayn in loo tirmaamo laakiin anaga wada naqaana ma laga shakisana hadana siriya waxa la dhigiri aan ku bilaabay hawshii ugu horeysay kooxdan oo ilka xasa kamid ahaa ay markoo ka qabtaan waxa kamid ahayd adilkii wiil dhalinyaraha oo lagu magacaabo Asad Haajo kaasoo ka shaqeynaya Haajo Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen wuxuuna sheegay Maxamed Ilka Xasa in dilkaasi uu geysay nin saaxiibkiisa isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiib ahaayeen Asad aanan shakhsiyan aan aqaan waha yani min fiican waha dawladda uu shaqeynayay waxba ma usan ahayn isha station road ku joogay fotodaas uu iska joogay family ahaan yani waa dad aad loo yaqaan fotoda iyo sawirada dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaan sawirka dugsiga sare shahaadada hata isaga ay yaqaan bannaan kan joogay oo meesha isaga station road tiisa munishibi meel la ku tala sarta dheereed oo muhaadarin wax lagu qaban jiray anuu xagga taagan aan waxa arkaa anuk oo marka dambe dhiman doono oo budbooda la dhay doono amesh taaganay asad telefoon uu qabto wuxuu dhay waraan imanka wada arreen gabiyooda wallahi fulay waay shaabti wixii iyo kan budbooda la xamuus rubsan ninka ku bilaabay marka sadu waxa abaar marka abaar ina aniga dhaw soo wada arad mishka imaane ninkii oo jeefa aragnay ninka kan abiskoo la xareysana bas ninkii asa wadnay waxa dhacay saanu u dhahay ninka u dhahay telefoon asoo ku hadlay telefoonkiisa waa kaasa ano mesh taagan u dhahay imanka soo galeen wuxuu gudbinay asad markaas uu noolaa ana waa arkay macna paralyze uu noolaa yani meed ahaan uu soo tagayna kala kama kasoo noolaa asad markaa dadka ma soo kaan iyo qaanan qaar kood si kalm saaxib uu u noqday fotada iyo wixii markaa ma buu ku darsimin baana hadhow si san far ii soo galin banaankan ka istaagay Maxamed Haaji Ilka Xasan waxa kamid ah waxyaabaha xajiib kale ee uu sheegay in markii magaalada Marko ay dawladdu la wareegtay uu la noolaa General Ismaaciil oo xaruurtiisa uu saaxiib lahaa iskuulkana wada dhiganayeen wuxuuna barnaamijka gungaar u sheegay in maalinkiina uu gabaad u ahaa guriga jananka habeenkiina uu isla guriga bambooyin ku tuuri jiray si uu u dilo jananka uu gurigiisa ku noolaa ee uu la tacaamulayay sida xaruurtiisa oo kale aakhirkiina waxa uu markii uu marka ku dili waayay uu General Ismaaciil Axmed Cusmaan makiyeele ku dilay 28-kii bishii 10-aad sanadkii 2016-ka degmada Waabare ee magaalada Muqdisho nin waxa la dhigi jiray Ismaaciil dhashaan dhaha ahaa waa aan wise shanaymada aan ka marka ku taalay Sheikh Ismaaciil markii uu dambiga shanay galahaa janan laakiin siyad baro waa markii dawladda ay dadkii xagga markii shabaabka ay qabsadeen asal
shalaamada laga burburiyay laga bursado ahaa meesha intuu imaaday dawladda oo soo hubay diwa loo sii jeenay waxa la jiray darajadiisa markuu soo weeraray si kala daan u dhig marka aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn shalaamada ismaaciil guriga ku dhignaa buu deganaa bana weligeed magaalada markuu soo galay gurigiin waa deganaa ninkaana janan waayay adeeraha askaraha marka mugta ilmiisna saaxiibanaa ninkii ah meesha dadka qabtay uu ku mid ahaa marka abdiqaadir sidii isagii gurigaas qabtay ninkaasna waxa waay dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan ku mid ahaa isaga dhowr mar aan shakhsiyadeyga badbaaday oo anay aan gurigiisa bam ku tuuray ciyaalkiisa saaxiib waa ahayn hadda marka dambe intaan ku helay ninkii waxaasna way soo dhamaadeen waa la soo weynaaday jaamacada la dhameeyey dar hadda oo muqdisho ku helay laba sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecla liberian ku helay asoo interpol shaqeynaya booliisa mud shan sano lix sano kasoo wareegatay ninkii dadkii meesha waxaa waa soo baaba inta lasla imaada mugta ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani interpol u shaqeeyay wiilashiisa saaxiib waa ahayn anaga marka si haddii la dhahona xoogaa waxaa nagu jira adeernimo iyo wixii qaraabo min yihin laakiin adeeraa iska dhehinaa laakiin hadduna hooshiya ana baris adeer iyo wax inaan ana ugu dambeen hadda ninkii saaxiibkayga hashimi afar sameyninki iyo ani shuuri dilka jeneraal ismaaciil kuma uusan ahayn maxamed xaaji keligiis waxaa ka qayb galay haashin oo ka mid ahaa shabakada ilka case waa kan haashim oo isagana ka sheekeynaya qaybti uu ku lahaa dilkaasi wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska waa beri isgooska shaqaalaha wuxuu fadhiyay mara meeshaa laga soo dowraa haddan ciidan ahaa markaadna oo seminaarka imaada la sheegay talyaani mee sarkaalu ahaa marka xaafadu soo galay xaafadii aan kala soo dawgalnay markii taasaan ogaa sidoo kale maxamed waxa uu sheegtay inuu gacantiisa ku dilay xaaji baana oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada marko xilli uu masjid ka soo baxayay waxaana isagiyo dhagar qabayaasha la socday banayseen dilka qof muumin ah oo ka soo baxay masjidka eebe yacni ninkan isaga ah oo baano xaaji baano waa nin orto dhoweyda dhan lagu yaqaano markii isaga laga soo laabtay dabadoonnimadiisa iyo durqnimadiisa aadka oo ahaa de markuu masaajidka uu ku soo baxay masaajid yaro araxma wallahi oo ku dhex yaaris raxmadan weyn maaha oo wajar ku dhexyaal koo kale waxaa jira duruqbada ku dhexyaalo shurufada yar oo duruqbada le ay ku tugtaan kii uu kusoo baxay banaankan ku helna marka laakiin waa la soo confirm gareeyey ninkaas hala colaadiyay markii dambe waxay kooxda al-shabaab u soo beddeleen maxamed xaaji inuu ka shaqeeyo magaalada muqdisho oo uu sheegay in wakhtigaasi uu haysan jiray kooxda waxdishan inuu magaciisa ku sheegay cabdiraxmaan oo ay ku-xigeenna u ahaayeen cabdimajiid iyo cabdi muuse kuwaasoo midna la qabtay midna la dilay sannadkii 2012-ka maxamed xaaji markii ugu horreysay uu shaqo bilaabay waxay isku koox noqdeen galadila iyo mooryaanka oo labadaba loogu soo xulay inay muqdisho kala yaqaanaan waxaana hubhayso u ahayd felis maco oo ah xukunsane ku jirta xabsiga dhexe ee muqdisho ana shaksiyadii nin garad nimankan aan kusoo gaaray wax yar anoo kusoo gaaray khilaafkii jugti wixii la dhacday waa la yahay kii kadib wixii dhan waa la bedelaa lahay galadaana loo keenay oo galadilay galada waxaana lalahay ila shaqaysta ee raggiin hadda aasaasta magaalada waa kasaahay wax ka qabta sida dadka lagu aasaasay oo wuxuu dhahay garad niman jabad iskula niman jabhada oo aa iskula jiri jirteen xilligi laakiin aday ku yaqaan ada adan aqoonina jiro oo guur hadda hoos tagaan waa laba ninoo active ah ku keenayo yiri isla shaqaysta saddexdiin labadii qof ee wakhtigaasi la shaqaynayay maxamed xaaji hadda gallad waxa uu ka baxay al-shabaab halka mooryaankana la baadigoobay oo ay sheegeen booliiska gobolka banaadir inay hayaan macluumaad ku filan in la soo qabto oo ay ka mid tahay sawirkiisa maxamed xaaji waxa uu ka bilaabay muqdisho howlihiisii dilalka dhagarta waxa uuna muqdisho ku dilay dad badan oo haldoor u ahaa bulshadan kuwaasoo isugu jiray saraakiil shaqaale dowladeed iyo dad kale oo bulshada waxgal u ahaa dadka haldoorka uu ku dilay muqdisho waxaa ka mid ahaa jeneraal cabdulaahi maxamed sheekh xasan quruurux oo ahaa sargaal ciidan oo waxtar u lahaa dalkan waxa uuna jaranka ku dilay masjid ku yaala waabare isagoo ka soo baxay salaadii cishaa maadaama uu sheegay in maqribkii uu ku adkaaday dilku sababo la xiriira ciidamada ammaanka oo ka dhowaa aagga
جنرال كان مشي سوف ديسنا مقرب كعشاء وكتكنا بكر مقرب كما لدي كرا ودقمدو دوبي دقمدو عيال كان رعدك جوجو اغاس ايش همدو وقت مركب وعيشه markani door mar isku dayney waxa isku heshiin hadii ninka bubuk la maqlo digmada u dhawdahay isgoysada ay xiraan inta laga baxaa ragina ila lugayaan hal luuq waxa jir marka mar walba luuq xeelada la lahaado oo luuq baxsa jir oo la calada wadooyin kale xir xir oo bajaajta la barbara daanyarada ay go wuxuu wataan meesha soo maray dilka general qurur waxa uu kamid ah dhagarii ugu xuslaa uu sameeyay maxamed haaji ilka xase waxa uuna ka hor dilkaasi diyaarsaday laba koox oo bam gacmeedyo ku kala tuura xarunta degmada waabare iyo barxiidan oo ka dhaweeyd ameesha si uusan gurmad ugu imaan inta dhagarta dilka ay socoto kuwaas oo markii uu isagu taleefannada ka baaqay tuuray bam gacmeedyada kadibna uu isagu fushaday hawshii uu socday oo ahayd dilka jananka jananka masaajidka ashuu ku tubtaa marka qorshaha waxa la keenay waa la fariistay shirac anaga waxaan dhayn shirac hoos aadan keenay taara saw qabsan la aadan keenay taara marka muddo jeedinka dhex joognay waxaan wixii xub iyo fan loo baahday diyaar waa laakiin hoos aadan ka wada jannalka marka hoos anay ugu soo shubatay in yuudaa muqdisas oo kaliya qaan bidbid aanay salmaan inuu faaq shubatay salmaan tala keen wuxuu yiri niyo jannal korta hal mal ugu aadi karo laban mal ugu aadi karo saddex ugu aada ilaan laba wata marka staffka labo way halna isagu waa ninku bishaqadiisa qabsada ninku baa loo ku aada marka aan waxaan ku fikiray degmada aa u dhow waxaan nahay markan iyo macquul maaha degmada hal dhagax lagu qabto oo mashquulin ah xataa albaabka isagu dhaftay say barto intay difaac ku gala xabaday oo tuuraan isku qasanto ugaaska wuxuu soo jeediyey degmada hadii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaar ee meesha u yaalo jukka day dhacday soo dhaqaajinayaane ayagana aan ku dhufana marka warkii la isku raacay talada raafiyey dhagaxyadii la keenay oo lasoo diyaar garoobay saddex marka lagu soo diyaar garoobay ugaaska caawab hal loo keensaday maxali jiray jananka hal staff oo wataa bas masaajid kale iskuul tugtay markii cishaha oo laga bixi rabo waa u baaqaynaa dhalinyarada markaan u baaqno baaq aan kuwada dhufan labada dhalinyaro inay jugto ay dhacdo kadibna xabadaha lagu xijiyey saas ay ahayd si xabadaha dhan ayaa u dhumaanba ilaa jug markay dhaa xabadaha waa la wada yeerina mugta ciidankii ayaa tuuray meeshiina ku dhex qarsantaa la rabay kadib sidii jugtiya dhacday oo ku qaban ugaaska iskool dan soo siinay allaha u naxariistee jeneraal maxamuud xaaji cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ayaa ka mid ahaa dadkii uu dilay maxamed xaaji waxaana uu ku dilay degmada boondheere xilli uu jananku hor fadhiyey gurigiisa waxaa soo gudbiyey wiil mootolaa soo gudbiyey oo dhahay inan janana meeshaan joogo markaan tagay oo aan shaqada soo fiirsalay dhahayniyo soo fiir dhalinyarada xagga gudeen boondheere meesha ugu xarunta badan waa dowladda maxaa la dhihi jiray soo fiiri shaqada markaan tagay oo maxaltoole aan soo fiiriyey meesha way adag tahay aad ay odkaatay marka waxaanay ninkan jeneraal waba oke maxaa ninka banaag iska fadhiy markaan jeneraal ma aana dhahn waa ku qaldamaysid hore waxa ma ogide magaciisaan sheegeyna ataa in shaqaas qaado hore ninka jana maa ninka sarkaal waa dhici karta ninka ninkan jan alaabkooti soo fadhiisanaha hal wiil la fadhiisanaha ma jiraan dhah meesha wax ma balagulu cunin buuligeeda saasuu kalsoonidaas isku qabaa bas oke waay marka galab aan rabnay galab waana suuri gelabaysay subax guriyaa loo dhisaaya subax ani iyo shuuri iyo waxaa imaanay iyo ugaas shaqada ilaan shaqa jana mamug ilmo yareer ma keysan kartid waa kaaga dhaawacmi karaan waa kaa dhiman karaan raggii waaweynaad inay xaniinyadooda fuulaama markaan meeshaa imaanay jananka isaga ahaa jananka waaba fadhiyaaba subax waa haddii ani iyo ugaasaan xirinay shuuriin waa u xirin tahay shuuri nooha xagga u taalo noohadaan ka qaadana aan ku yiri ma nooha ma la bixi karo siina hadday naga xirtaan isgooska baxbadaa dhacamee waa lala bixi karaa aan ku yiri waa jafayna hadda nala dhaafan oo tuuraynaan dhah bas go-aanku waa qaadanay noohada aan qaadanay haddaan aadnaba waxaa arkooyaa guduhuu galay dhagaxeed xagga waa agmarnay guruhuu galay ninka shuuriya koro naga daawana maxaa dhahay ninka guriga waa ugu gesaan guri wax ku jir ma dhaqaana u kaadaana waxaa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo dharkii militariga wata ima aqaaniya waxdigaha ugu toban iskoolo biljam fiican wata
يمد كلو استاف قلوته يعني غروته هكوته أصل صباح وراني مكو صباح إننا نروح على نكنا نكنا وين وين كسكيل علي بس كونه غروته بس إنه هذا الجلان أنا جو أفلين فك إذا نروح صباح بهم متى هون نبي مركانك أسفيرين وأصلافنا يعني هوش السلام صباح نسيك دوني نو نقد نك أنا مش ونوف دين عادي سك هذا بس كونه صقاطي سجى خلاص تهدي له دارك ودي ما أقولك إن مالن كلامات معنى كلامات أصل السدي صبلانك فدي بوك أنسيني ما هذا لابتوب صار لابتوب كان صوت دفي أصو عرني كوفي عن كل قلم روبن أولي يقانا كوفي عن كل قلم أصو عرني حير هلالي حقين كقرن كمحمد عبد الرحمن وقرقي سكب حي أنا سعد هاوشي سو قد ما أنت شعبك أي كدلا ودك سو بحلا قرقي سيجا كدمنا كبح سدي قارقي سبلسي سكبي جاي قارق عسمر كي جلس كورن لقى حري وحنا شقين حير هلاليها أي أقعدين حلكي سمر كي هاي دلنا كدب السجع يا رجع أنتي سو كدلا محمد حاجي حير هلاليها بجات كا عنك سو دجاني قارق جاي كم كا واستوانا Eri kama kaya kaya, uas orang kalau ikut sari ini nak kalau ialah nak berjana ini kemana? Ada gil nasi dah besar, ada gil nak kalau ialah lada ini forum nasi heboh, kami sekolah ni, ni kan nak tu otap tu, kami kursi mukti mas kaya semua macam izadil, walau gaya kerana kerja sini, ni kan kalau ini mungkin kan ialah yang hadilai, kalau ialah yang asal kerana, so saya wakana bet, wakana ini haji hakim anak gaya, ada anak gaya, ni kan gaya demer mesti saudah gaya. أبو نوح كله بقى استاجيب بقى استاجيب سمياد بش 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 هذا عي كان كله تقول هاي بقى قبتي صدق أنا جارك صدق صدق أنت صدقتي ومنطقي وفني استاك عيو سكوت درس منو سمع بيه مركاه وجزم عقد درامك جد وجد نوال مرامك تين الدواء الله أذكر الله يحرمك وإحنا ملوهين عن ملاقى قوسين كده بحمق لنا ما قدرنا كم قدونا نك أو ده أيور هيبرا نن التلفون قدر له نجي سري أنا قمش اسمه رندبك ورنيك استجع هنيك كل ولا صار ناية سلو نف مرك نك كله ورنيك كل ما أخو سن الله جد دبنا كفاية دونا نك تاني نروح آها فلو لا أنا أقول نو ودي قبل نفتي كذي سجى دبنا كأقول دونا نك جاري لا صارنا إنه شقده وحكلها يعني هرلالي بحكلها دون نفتي كشغينة أقولني فكتور لكن لما هو sidoo kale dilka taliyaha liga wardhigle ayuu wax ku ogaa in kastoo uusan isagu kamid ahayn kooxda wax diisay wuxuu ku doodaya in kooxda wax diisay u dajiyeen xeerada ay ku qiyaameeyaan taliyaha kuna dilaan in rag meesha uu ninkan ugaas yar kale saalax uu meesha mooto ku barbaray mooto barbarad laga dhigay dadada talo mar aan talo mar hubkin uu soo daahay dibi imaan ee qatil furta موت أوس مش روكو بربرة صالح روكلي عن الموت مش روكو بربرة أبارة مش جوجا رجس موت كوتو ولا معك سانس عمرة سانس عمرة سليم مش جوجا دواليل مش سان كسران ليه سنتامي سنو حركيس خوفك أنا عن حتى ما نقام محمد حاجي وحوصيده وكلاشيكتين وحكوه ديلكي آمينة وحيد باركة ترسريد نيزا وحيناه حيد قفكي قحان تكوها يكيس كيسا مركي مركان كور رسالة لصوحري محمد حاجي آمينة ميل آنكو أركلا أنا مالها فين إيه ديتكو خول لمبرونا كعا حتى أنا وقت تسوفتو فهم آمينة ركف رب بدن أهرطا إحنية قبطة ومركي ميش جوبتي وحبدن إحليس وحاكمي دا يرل حكومي أولا لها محمد مرة طبعاً محمد. مركا مليون قف باروس وانا غطى إنها لو ذيرنا يو. عامين وحي وتنكو هاي ذا الشباب وحين دمان تدوار كي ينقف قتركو عمل إشيات كو ذا الحرة إسلام مركا أنا عن مرنا كركرتن كجلن شغلة هاي قرن كو هاي سي وحين سيدو كلا عقبة دوار كيين إن عامين وقت دير جو أكتوبر باريسا يجو أركي ينقف مركا للسحرة هاي حدنا سنة كدي مركي للسحرة إسلام يدي جو أكتوبر يقوسن كرتقف كاسي. محمد حاجي الكحسي وحاو شاقين كوحدة عامنا دي شي ويساقو قاية قوبتا عينا هاقا يساقوف دمرا ويساقانين عميد كاميدا دي لياشا وحانا دي الكاسي فلياسيدا وشاقه وغاسكا وحاقوف كاسور كي ساركتان او لبادي قوبيو يا عبدالله يكوسانا ويساقنا سور كي ساركتان او لبادي قوبيو يدو هبك وحلقو دي لينا حيوتي مريان وحا عبدالله يكوسانا هو يديد اسنا مركانا حاسك او قبل سلمان كم إلى شبكة الله هيو
kiiska aamina wuxuu u dhacay saan u sheegay hal shay baan ku dirin waa xaqiiq in la soo xeeyay oo la dhaciyaalka wad geemish maalin cad waxa ku cun kartaa hante in aney ugaas iyo gruubkiisa aan waday oo aan dhex geemisha aan banaanka kista dhawash soo qabta gudahan uu ku jiray ku sane oo ku sane markaasna uu tooyadiisa wacay naaga oo sheegay arinta waxaan shaki iga jirin aamina qofka class kale fadhiyo inuu gudbi hadalkan hatta banaanka uu joogan ku dhahayna aragtida markaa kaasha fasal kale la fadhiinaagta wande waxaan si qiyaas ah qofka fasalka la fadhiyo inuu soo kacay soo istaagay oo banaanka uu soo baxay oo ku sana la hadlay kadib uu ku laabtay yaani lama soo bixinay kadib noo shaqo saasay u dhacay dumar waa ku sanaada ala soo xada shay kadib soo laabta kadib ku wasay saddexda mar ay soo galeen ku sana wuxuu ka istaagay albaabka labadan hoos ay gashay yaani laba ku gashay oo saddex ay ku socday dadkaas inkii wax fahmay tan kala bartaagna dadka wax urdaa sama urdan ku sanay oo fiirsanay halkan waa jaamacadda Soomaaliya kanina waa fasalkii ay dhiganeysay aamina lagu dhex dilay waxayna maamulka jaamacadda ii sheegay in fasalkaasi wax lagu barto ay ugu dambeysay maalinkii lagu dhex dilay aamina kadib markii ay diideen ardaydii kale ee jaamacadda inay wax ku dhigtaan fasal lagu dhex dilay mid ka mid ah ardaydooda ardayad aamina waxay ahayd qof ku firfircoon waxbarashada leena hami fog waxayna dhiganaysay kulliyadda shariicada iyadoona jaamacadda Soomaaliya ay ila wadaageen aan natiijooyinka imtixaanaadkii ay gashay ka hor intii aan la dilin maxamed xaaji ilka xase waxa uu aaminsan yahay in dadaalada ciidamada ammaanka iyo baraha kontarool ee la badiyey ay dhabarjab ku noqdeen kooxda waxayna taasi meesha ka saartay kooxdii wadan jirtay gaadiidka lagu horjaro gaadiidka kale ee kadibna saas lagu dilo qofka gaariga wataa isagoo sheegay in howlgallada noocaas ah ay gabi ahaanba kooxdu joojisay sariirkad waa ballaartay sariirka yacni waa baabay hadda dheh fashalkii suceeb iyo waxaas ku dhacay fashal fara badan kadib iyo goobaha oo ciidanka jakibantiyoodooda la badiyey dhamaan waxay ajirtay mar badi ex control aan gaarin yacni aan lahayn waqti haddee ex control dhaafsatay xataa galmudug ninkan wuxuu ku sameeyey ma sahlan hadda istaraatiijiyadda amni ay dejiyeen saraakiisha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay ku qasabtay Al-Shabaab inay yaraadaan falalkooda argagixiso waxaana meel kasta la dhigay dhalinyaro booliis ah u heegana ilaalinta amniga shacabka kuwaasoo ku qasbay maleeshiyada Al-Shabaab inay isaga firxadaan magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya waxay sameysay wax kasto ay ku xaqiijinaysaa amaanka muwaadiniinta waxayna meesha ka saartay falalkii argagixisnimada gaadiidka lagu horjeeray gaadiidka sidaa Al-Shabaab laftigooda qirayaan waxayna ka dalbanayaan shacabka inay ka gacan siiyaan amaanka wasiirku xogeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq ayaa sharaxay guulaha arrimahaas ay ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya sida aad ogtahay waxa ay sameyn jireen waayadii hore markii ay ficil xun inay geystaan ay ka cararaan laakiin waayadan dambe laamaha amaanka wax ay la soo baxeen la falgalkii ugu adkaa cid allaale cidi wax geysatana gacanta lagu qabtaa cid allaale cidi wax isku dayi doontana waxaan u sheegayaa inaysan ka badbaadin laamaha amaanka haddii ay falka ay geystaan aysan ka baxsan doonin maxamed xaajiilka xase isagoo macalin jaamacadeeda ayuu ku dhiiraday inuu magaalada wax ku dhex dilo wuxuuna ku doodayaa inayba dadka dhan maqan yihiin oo aysan aqoonsan marka uu wax dilayo waa iska jirtaa mucjiso aan saxay marka wax dilis dadka ma ku arkayaan meesha wax ku dish maalin kala dayma tacaadba qalbigiila wax marka dhaca waa la kala yaacaan iyo aqaanan isla maalinkii birmaanka meesha ay maalin shaaku cabeen dadka ka shakeena marka dilka dadka kaliya kuma ekeen maxamed ee waxa uu sii dheeraa inuu ahaa tababare ku xarbiya dhalinyarada falalka argagixisnimo ee dilalka shacabka ay ka mid yihiin wuxuuna ka dhigtay wax yar ciyaar ah inuu dadka dilo isagoo soo kaxayn jiray dhalinyaro uu ku biiriyo Al-Shabaab kadibna si toos ah u tusi jiray isagoo wax dilaya si ay ugu daydaan isagoona ku oran jiray waan idiin dhigayaa ee dhammaystira taasoo uu la jeedo inuu qofka u dhaawacayo iyaguna dhammaystirayaan marka dhahan nooyantan wadan iyo inoo laba wiil oo cusub la soo wadaa aad u fiican oo ladan ka soo jakimay bal shaqo ma bari kartaan wadaas wiil hadda qof darwal aan u sameeyin shaqo ma bari kartaan ha
waan loo keenaa markii dadka markii dad tobar ahaan dhameystiran waa laakiin baraati kada maleh iyo ahaan way dhameystiran yihiin waa la baraa marka shaqadanka markii keensanaa mise waladan keenaa anagaa wadan shaqada haye waladan baraa okay anaa garaacdaa iyo wixii oo kuu dhigaa ninka waa dhameystiran yihiin meeshan ka dhaha furo kan darawalku waxa la xaggaa istaagaysa aad waa kaasaa ugu haye bash waa loo bilaabaa ninka maalinka labaad qof kalaa la keenaa maalinka saddexaad marka active ay noqdaa ma isku filantii marki lahaa markii loo fadaatan marka magacaan kula shaqeynaa raggaas anaad cabdilaxmaan aan kula shaqeynaa miyay yaqaanaan laakiin dadka uu tababarka noocaasa siiyey waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo Shucayb kaasoo hortiisa dilal ku sameeyey marka waxaa imaadini how in la baxaa la rabaa oo maxaa la dhihi jiray dooro la aado waxaan dhahay annagu markii neow ilaa hadda anaa ingi lambarlayn kala maraynaa kowdhe waxaan dhahay lambar iyo macluumaadaan kala maraynaa ani ziyaado kale isoo gelinaan dhahay xamar haddaan ka baxo neow dadka ayagu micnaha horta waxay ku leeyihiin meeshaasaan aada dheh tahriiba aada dheh inta ka baxaa dheh wax saas camal sheeg laakiinse annagu waan dareensanaho adina waxaan isleeyahay maxaa la dhihi jiray neow qof un waa warkaaga waa la fahmi doonaa mise system un waa kaa qaldami doonaa waalid xaggiisa ahaato mise si kale ha noqotoba waxaa la dhahay inaan soo baxdo maxaa la dhihi jiray meeshaas imaadid oo aada cashara qaadatida muhiime waxaan dhahay neow aan xamarka ma bixi karo habeenka ma bixi karo maalinka ma bixi karo xamar dhexdiisa waxaan dhahay meeshaas haddii tago maxaa la isku sheegaa wadnaan lahayn meesha kama soo qaadaya wax kaloo meeshaas hadda maanta ziyaadeen shaqada qabashadeeda leemahano qabashadeeda marka waxaa marka isku faahnay tababar iyo waxaas iyo in wax lagu soo fahansiiyo cashire war wax fahansi iyo wax kale uma baahnay anahan yo ma fahantay aniga inaa hadda maalinta cashira ay akhrisida wax iga dhaadhicisa ani hadda uma baahnay anahay marka haddii ay si kale ay jirto ana safar ma soo aadi karo xumaanna aysan naga noqonayna anahay mis wuxuu dhahay marka kulley waa isku noqdeen kulley raggaas waxaa waaye rag imtixaan waaye waa isku laabteen marka waxaa lahay horta ninka waa laga wareysanaa barnaamijyad ayaga isla wada hadlayaan saan jeclahay anana aan ogeyn laakiinse ugu dambeyn markay soo wada fahmeen waxay soo go'aansadeen waxaan dhihi jiray inay sayba noqotoba gartaas ay macnaha macquul ay noqoto uu soo celiyay wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray inayho shaqada iyo qaabkeeda iyo noocii loo qabanayo iyo wax dhan waa lagu fahansiyaa sel i fahansiina ninkaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo saaxiibkaaga aa raacaysaa soo maraatig ahaanaad u fahmi carabiya koox la socota oo hogaaminaya maxamed xaajiilka xase waxay isku dayeen inay dilaan hooyo ilmo ku korsanaysay ka ganacsiga jaadka cagaarka siliga ameerikaanka halkaas oo ay markii ay kor tageen hooyadaasi ay dhammaantood u dhixi waayeen bastooladihii ay wateen waa kuwan kooxdii bastooladuhu u dhixi waayeen oo mid mid noogu sharaxaya wixii maalinkaas ku dhacay horta intaan aqaano horta waxayna ahaayeen ilkacas carab axmed iyo aniga oo yaxya oo laakiin wa ismaaciil lahi saxda markii oo islaantan intaa la aadin ka hor axmed ayaaan iskuwa xiray ilkacas wuxuu dhahay waxaa la shaqaynaysaa ninkaana kula shaqaynaayo wuxuu dhahay meeshaas naagtaas oo ergada wax soo doorato idhi waa liishan noola sharaxay ergaday soo dooratay islaantaas ayaan inaa aadiinaa rabnaa waayaha ayaa dheh axmed ayaa kula jiro idheh axmed iyo aniga waa soo aadni marka hore ilkacas ayaa i baray islaanta jaada iyo gadaa ergadina soo doorato ii sheega axmed isna wuu baray laakiin anagi markii dambeysay axmed ayaa israacayna waa soo waaneyna waa imaanayna marna way maqnayd iidaa maqnayd oo lawey baaqatay marna markaa aadna iidaa inta markii la hela kadib waa la waanaya maalinka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay habeenay ahayd maqrab markii lasoo dukday kadib meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka kadibna meeshii ayaan howlgalkii inay la fuliyaa la rabay howlgalkii mastaladooyinkii iyo wixiiya kankatibeen markii katibeen kadib annaga waa kasoo tagnay waa kasoo cararnay meeshii xoogaa iyo buuqa yara kaca meesha waa kasoo kala cararnay kadibna annagoo arareyna ayaa ciidamo dowladda dhexda u galnay horta tabakaamadu waan kasoo qaaday eega waxaan keenay cabirka siliga tala gaarin bacaada ahayd meeshaa ku deji aygaa degeen adig 10 daqiiqa ma soo wareegan asoo qaylaha ay soo baxay ilkaasa miyow waa baasha ka halaawday inuu ka gaaro hadha meeshaa ka tageen dad ha qaadan koors haddaa hesho ha shaqa qaadan haybaa ayaan dhahay mana diidi kartid waa soo qaaday asoo kontaroolkaana kusoo dhacay marka kontroolka oo askarta
مستحيل لا شو الحاجة نيو أنا أرتا سيستم كقباش أهان مركا أكوشي أو هدي ميل كاستل سلقاد مش ميل كاستل أصوصو مر أرتا وحا أو أنا كرثمين إيه وحي إهد أنا هو شقدها سنغا صوب باقتي كذب كاس أو إمالي أي تاميش أنا عكارة أتقان إيه تاه يا ماشي من مقابل دونان كل إيه تاه المدينة سلقا إيه تاه oo san wixii oo qabashadeena iyo antaasan aysan u dhixinay wax 10 daqiiqo dhameen hadda hadii aan fiirno 3 daqiiqo amala soo arareeyna oo orod fiican ah marka meesha imaana bajajka san 7 daqiiqo ma aan saarnayn si aan hadan qiyaasay marka been banaanka laga tago mujeeda marka umum isku dar intaas ay baash hooyada ay rabeen inay dilaan kooxdan oo lagu magacaabo Berlin ayaa isaga xarartay dalka iyadoo ka tagtay xaruurti ay u xamaalaneysay kadib markii ay u baqday nafteeda waxayna iyadoo joogto Turkiga la wadaagtay barnaamijka Gungar muqaal kooban oo uga hadlayso wixii ku dhacay maalinkaasi iyo hadda sida xaalkeedu yahay goor saacad ay tahay halka saac oo habeenimo ayaa raqii imaadan hubaysan الحمد لله رب العالمين وكان الله هاي هلكا مدحابي حبت ايه قطتين بستولت الدبان بيشي بدونا مكارف هلكا سيئ قطتين حبت دي مكارف بستولت دي مكارف كدوي لحي ويسي وبلسو ريغي انتو ايه قطتي حكمت الهي ويدحي ويسي بعدين كي لبات نكي لبات مركو نكي كوباد لبا حبوت وقطتي نكي لبات oo soo wareegay key kala imaaday oo labaad halka uu iga qabtay ee kelida ah ee pistolada suuxliyay tete habdii uu dhici weesay qadar tarabe oo niga soo wareegay halka laptop uu iga qabtay weesay sayaniga qay waan maxayr ershi ragina ilaamaha abniga ay gacanta u galeen markaas ba control ku dhacay aniga markay meesha siiqado ee korontada iga magneed ka badiya gacanta meeshii leega qabtay markay gacanta meeshii leega qabtay kulli adkayga dambeeyay tarkab xaleega dhignayna ma aqaano marka hadda aanu cid tarkab ka dhigeynin sharciga islaamka kama weynin hooyo Soomaaliyeed oo kuntan habeen umul ah kuntan habeen umul ah ayaanaha iyalkii inaan kuma sheegay hadda waxaan biilay oo markaas aan qof u baxday u baxan inaa u baxay oo biil iga sugaayay hooyadii oo ayla walaalahay sabool waxa baheysanin iyalkii yar yariska oo midka uu yar oo markaas musha ahaan kula jiray kuntan habeen ayaa mar aha tasbaneen in sheegaya nagarta iyo dilka dadka waxa soo diyaariyay kooxa u yaqaanaan istiqbaarad waxaana kooxdaasi xukuman ninkan oo lagu magacaabo Salmaan kaasoo diiday inuu la hadlo barnaamijka Gungar balse Salmaan ugu dambeyntii waxa uu qiraal koor sameeyay fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya halkaas uu ka sheegay doorkiisa hal shabaabnimo asaniga waa kamid ah laakiin aqeed ahaan kama mid tahayn qasab aagisan ururkan ugu biray aniga saaxiib aan noo maxamed haaji leeyahay ayaa ugu qasbay inaan ku biiro shabaab asigaana barnaamijkaas la waday waxaan u qabsnaa oo kaliya lacagahaas oo kaliya akoonkii bisay la isticmaali jireen wax haddii shaqo aan qabtin ma jirto haashim waxa uu ka mid yahay shabakada maxamed haaji la shaqeynaysay waxa uu qaabilsanaa hagida iyo saaminta goobaha ay dilalka ka dhacayaan waxaana uu ahaa hagii ugu kalsoonida badnaa haaji waliba asaga ayaa ku tashkiiliyay inuu ka mid noqdo kooxda al shabaab ninkaasna saaxiibka waa taqaana horan oo u taqaana ururkaas inuu ka tirsanaa anaasan saaxiibaanahay marka hadda ururkaas waaba ka tirsanaa waa la shaqeeyaa marka adigana waxaan jeclaan lahaa inkastoo saaxiibkayga aad tahay in arintaas aan kugu tashkiiliyo adiga go'aan ka gaartid isla markii aniga go'aan degdeg ma gaarin waxaan lahaa kaliya aniga hadda nin iska shaqeystaan xaasna waa qowaa markaas waxaan ka shaqeeyaa footidii aan ka shaqeeyaa markaa waxaan lahaa hoowan waa laga fiicanyahay wax hadda aniga arin qadda askari iyo xaasiyo mana aqaano haddii kuma degdegi kar kulayn xaas qoon waa kulay dib ma loo dhaa laakiin qaabka u maleysa ma qaab kala nooc kale loo shaqeeyaa jirto
وعادوا هوش هذا وط عدة ذني سنكو جانين واسكفي عن أي جرت بقال كان جو رقاب كاس أنكو شيء عديكو قانع ساك كل أنا أرد وكسو فكرة سوى حجر إيش أمر قابو إيش قاب أمي وإيش قال قاب لوش قينا حالش القوانا قاب لقوانا حيالاس وإيش أمر faadumo oo magaxeeda afgarashada yahay korneerad faadumo ama xosaba waxay u qaabilsanayd shabakadan inay u soo shir qoysho dadka ay rabaan inay dilaan waxayna ballamin jirtay nimanka si kor looga arko iyadoona kamid ahayd madaniga xamar jajab iyo ururka hooyooyinka qaranka jilcanta iska dhaaf aniga qarax ma ku dhiibanaan in hubkan ii qaad yahay ma ku dhahay dagmadas waxaan ka rabaa wixii ka dhacaayo min xilliga xilfada ay qabtiin xilliga madaxdeedii imaanayso xilliga ay degmada soo galayaan xilliga ay ka tagayaan sida badan in madaxa idi timaado ina ay soo shaqtid oo waxaan ku jiraa saas oo shaqada ay ila wadaan rabaan maxasla ay soo sheeg bis anigu wax kale ay qaban faadumo waxay diri jirtay sawirada dadka ay al shabaab doonayaan iyadoona qaarkood shukaansi ahaan ula macaamili jirtay marka ay soo dhigay sawirada madaniga saasan ugu dhigay aan madaniga marka saas ugu dhigay marka waxa jiray wiil oo madaniga ka gooni ahaay sawirkaas ama toola ahaay ay jiray asna waa u dhigay sidii mootadiisa u dhigay taragadiisa u dhigay kaas mayna arkin wiil ma arkin waa la joogay ayadoo marka sidii la isku moogayay hadana waxa uu soo diray wiilkaana oo taliya qayb ka ahaa faadumo waxa ay ashir qol u diyaarisay nin iyada ay kala tageen kaasoo ay u sheegtay inay uur u leedahay taasoo aan waxba ka jirin kadibna markii ay ballamisay waxay korkootusay koox ka tirsan al-shabaab si ay u aqoonsadaan marka ay dilayaan soo wacay si wuxuu dhahay intaa dad uur leedahay inay buluu saxiin in kala isbitaal ku geeyaan ana markaa halkaas waan ka xanaaqay waxaan dhahay inay buluu saxiin in kala isbitaal ku geeyaan flagaadan arkaan dhahay marka wuxuu wariyay imaam maalo imaam wari xariim ku yimaanaan oo ka xanaaqmaan ka shaar ku yimaanaan marka binku soo wacay wuxuu dhaawalaalay in ma ku gula kaftamahay hadalkaas iska dhaaf iyo imaam wixii oo dambiyoon galnay waxaan ku yiraahdaa iska kiyaafi xaaladan inay meesheeda ka sii socoto rajaynayna oo reerka aan ka doono oo waxaan ku raxmatadan ku geystana aan ka tetro marka iyo imaam sawiradiisa markaas waa lay soo diro taleefankii ku jirin markuu isoo wacay amiirka isoo wacay amiirka u sheegay xaalada soo jirto wiilkaas maanta aad rabaa socda xafadiis socotahan hayo waa arkayna warajiro qorob ku ballan waa arkayna isoo doonan lahay oo isoo doonay ayagana sidii ay kor uga arkeen xafadda aan soo sheekaysan waxaan dhawraal warkii hore la wadaahay kala daa in waa kasoo laabtay gurigaan u soo laabtay imaankana way arkeen waxyaabaha cajiibka aan ku ogaaday faadumo waxaa ka mid ahayd inay aaminsan tahay khuraafaad iyadoona sidatay warqaddan oo ay ku sheegtay inay ka xijaabayso dowladda inay ogaato howlaha ay waddo taasoo sida muuqata ah sixir iyo wax la halmaala haashim oo ka mid ah qaybta saxanka ee kooxda al-shabaab mar hadda koor la xiray maxamed xaaji waxa uu ahaa shaqsiga u dhexeeyey maxamed aabiis iyo kooxda al-shabaab wuxuuna sheegay inuu mar kasta la xiriiri jiray aabe xaaji una sheegi jiray in wax kastoo dhaqaalaha uu baahdo ay ka caawin doonaan si loo soo daayo xaaji aabiis waxaan dhihi jiray xaalad intay marin meel bis waxaan u sheegi jiray inay ardaydii ama dhallinyartii ururka goolmarar dhallinyarta inay wax walba ay garab taageen haddii loo baado qarash haddii loo baado wax walba aana u sheegayna wiilkiisa meeshii lacag ku haddii loo baado laga helaayo dadka caawinayo aan qarinayo intaasaan u sheegi jiray laakiin lacagaan isku dayi jiray inaan oday haddii loo baahdo inuu soo dhiyo oo lacag lagu furdaaminayo bisnes
لكن أباه داري محمد حاجي وان لكل ماي وحاودي دينن كان اي وحوة دا هذا لحقلين إساقنا ويسكي سقود داري سيدين تويل كيسا ملكا الدكتور أسكن جتي إنه تلحري يعني ملكا راف أولا راف أسكن جتي ملكا راف على قلاء حلو أن راف على قلاء استعادية رافتا عجل وقال لي هذا المصابطة إيه وحقه معناها لعظة فرقه في سمعين أما ضد سمعين المتمائي وقال لقين للدوباي إيه وحجره هو قال بوت هو الأصابط هو قال بوت المصابط حكاً ماذا سألوا بحري نبتا دم بوت معناها وحنا وعلى دوباي وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا يعني لك أنا أقول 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 لك على شباب وحي محمد حاجيل كحسكو دارين هواني وكدنته عننكي اسكو قرحية هوتيل امباشدور ولغو مقحاب قاري عبدالرساء تاسو هو يدين نحيكو جرتو حبسك دحلون حكومي على شباب نمو هيو بغين.